safiirka wareege ee xisbiga mucaaradka wadani ambassador suhuur oo maanta telefishanka Star ku hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyeysay heshiiskii uu heshiisiyay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro Cabdiraxmaan Maxamed Tareyale iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax oo in muddo ka dhex taagnaa muran golaha wakiilada Soomaaliland iyadoo ku hambalyeysay sida wanaagsan ee uu isugu soo dhaweeyay labadaas xilliban ee u tagada musharaxnimo ee gudoomiyaha golaha wakiilada iyadoo ka hadlaysa ambassador suhuur ayaa waxay tiri ayuu suhuur Xasan Abiib waxna hayeen safiirka wareega xisbiga wadani ee gudoomiyaha garabka haweenka ee Canada oo maxay ahayd waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo bogaadinba ee gudoomiyaha hore ee golaha wakiilada ee ahna musharax madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane ee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro ee hambalyadan u diraya waxa ay daaran tahay arintii murugsanayd ee ay maxay hayday golihii wakiilada iyo dawladdi iyo qof kasto isku day ay xalinka kari waayeen waxa ay ku soo noqotay gudoomiyahayaga Cabdiraxmaan oo isagu xaliyay sida ay ahaydna u xaliyay dadkiina kala saaray marka waxa aan idin sheegayaa bulshada Soomaaliland meel kasto joogtaan ninka maanta arinka xaliyay ee sida daacadda u xaliyay maxaad maranaysaa Britain marka madaxweyne noqdo waxa weeyaan anigu waxaan malaynayaa inuu nin daacada oo dadka iyo dalkaba isku hayn kariyay yahay that's why anigu aan maalintii ugu horeysay isagoo ururana u raacay imika walina ula joogo idigu xal idin ku gubaabinaya inaad maxay hayday wadani waxa weeyaan badbaadiyaha dalka badbaadiyaha qaranka marka insha Allah khair baan idin rajaynayaa laakiin si anigu hambalyadan waxaan u dirayay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro iyo dhammaan mudanayaashii ka aqbalay iyo kuwii tanaasilayba aad iyo aad baan idin salaamayaa khair baan idin rajaynayaa Soomaaliland weligeed iyo Allaheed waxay ku caana baashay way isku tanaasishaa khair baan idin rajaynayaa Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa